كوميشن كدورة شوية كسومالي لان ايام مركي وقوه رئيسي وحيشا حكا قادين نظام كدوان قلين تحط بحية ياشا سيايدا ياشا دورة شوية كو كالسون اللي رادة وهلان سلام مركان ايقو كالسون ادان ان دورة شوية كسو سعدا ايهين كو سحور يا حلالة وقبسو ميا والقرآن وكسو بحي كدك دورة شوية كسومالي لان ايا لغو شاقي ان كوميشن كدورة شوية كسومالي لان مركي وقوه رئيسي هير قليين hanti dhowrka nidaamka diwaangelinta codbixiyayaasha komishanku waxay sheegeen iyagoo kaashanaya midowga Yurub iyo hay'adda ka shaqeysa arrimaha dimuqraadiyadda ee laga leeyahay dalka Nether in heshiis la gashay khabiir madax banaan oo takhasus u leh shaqadan khabiirkaas oo shaqada ku jiray muddo 7 isla markaana soo gabagabeeyay wajiga koowaad ee hanti dhowrka ayay sheegeen komishanku sida ay komishanku ku sheegeen war saxaafadeedkan ay soo saareen hanti dhowrka madax banaan ee lagu sameeyay nidaamka diwaangelinta codbixiyayaasha ayaa waxa uu kor u qaadayaa kalsoonida ay danayaasha doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku qabaan guddiga doorashooyinka waxaana ay horseed u tahay fulinta doorashooyin xor iyo xalaal ah oo daahfuran talaabadan ay komishanka doorashooyinka qaranka qaadanaya ku soo beegmaysaa xilli loo diyaar garoobayo in dhammaadka sanadkan ay dalka ka dhacaan doorashooyin isku sidkan oo madaxtooyo iyo ururada siyaasadda isugu jira soo kulanka komishanka doorashooyinka ku dhawaan ay soo saareen tirada rasmiga ah ee dadweynaha u diwaan gashan inay doorashadaasi ka codeeyaan maxamed abd xasan saab tv masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telecom maxamed waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ayaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121